taliska ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ayaa gaari ambalaas oo ka hawlgali jiray degmada Xiis ee gobolka Sanaag oo ay dhawaan ka haysteen ciidamada Colonel Caare isla markaana ay ciidamada qaranku hawlgalay sameeyeen ku soo qabteen ay ku wareejiyeen barasaabka gobolka Sanaag isagoona barasaabku ku wareejiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag waxaan ugu horeyn ba halkaasii ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag gaarigaana ku xirnaa ku wareejinay hadana ciidanka qaranka gudoomiyaha gobolka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka aynka seen ku wareejinay alaabtii waxyaabaha yar ee ka maqmaqnaana wixii aan suuragal ah taliyaha ciidanka amarkiisa waa lagu soo geliyay taayiradii iyo wixii ka dhinaa waa la soo geliyay wixii qalab hoose ah ee caafimaad ku shaqaleeyay iyaga garanaya sidoo kalena waxaa halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro oo la dardaarmay isuduwaha wasaaradda caafimaadka maanta oo bisha December 1 tahay waxaanu kala wareegnay ambalaaskii ay soo qabteen ciidamada qaranku isagoo fayow oo waliba taayir cusubna loo soo galiyay waanu ka gudoonay gaarigaas waxaanu ku wareejinaynaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gaariga wixii yaray maro waxaadii iyo sariirta yaray wixii kalena waa laga furfuray wasaaradda caafimaadku ida ku sameynaysaa ilaa inta darawal qacanteena ku jira loo dhiibayana gaariga salkaas uu leeyahaynaysaan degmada Xiisbaale degmada Xiisbaale lagu wareejinayaa gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay isla markaasina cadeeyay in uu gaarigaasi la wareegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Dr. Nasir Cabdiraxmaan gaarigaana waa la wareegnay wixii ka dhimana idanka leeyahay waa dhameystirayna insha Allah bid malaa'ik kariim hadaan la ka dhigo waxaan hore nooga hawlgali jiray degmada Xiis waana la wareegnay Cabdiraxmaan Axmed Yusuf Star TV magaalada Cirgaab.